فرين وقدر يا شعبك سومالان اول بالحوخده وين عنجني صبحي الحوخ بين كقرعنا وحافظ بالحوخ بالو قرعدا فضلا اودينا موجيا تدبع عشو اسكو خيتا جوجيا باشن ليرادو رودين لاي دليرادو انداه اسكو قبسن دونان وحان ان توسي دونا ايغو او انت مانتا نسي ان كوسي ساسين دونا لكن هدي مالين ولبا مانتا 3000 اقبشان برين 5000 بي تيغي برين 7000 بي تيغي او سومالان دقنكا عانكا اي كجيره وحا كوكا اه وح ولو marka ay qaali garoban dib looma soo celiyo niman ka ganacsatada ee waxa sameeyay media soo galiyay waa in talaabo sharciye laga qaado waa in la soo xiro waa in maxkamad la horkeeno waa in wasiirka ganacsiguna arinta aanu dhayelsan ee sida ugu dhaqsaha badan leh nimanka la soo xiro muddooyinkii ugu dambeeyay Soomaaliland dhexdeeda waxaa si weyn uga jiray sixir barar dhig ku yimi qaybo kala duwan oo dhinaca maciishada gaar ahaan quto daruuriga oo ay ka mid tahay raashinka waxaana raashinka oo kor u kacay kadib ku sii shiday markii habeenkii xalay uu baraha bulshada ka soo muuqday muuqaal ay ku heshiinayaan shirkadaha roodhida keena oo isdhaarinaya isla markaana umidoobay bulshada inay xabada roodhida ka siiyaan 3000 oo shilin xildhibaanadii golaha wakiilada Soomaaliland oo maanta fadhigoodii ku sugnaa ayaa qaybo badan oo kamid waxay soo jeediyeen in talaabo laga qaado xaaladda sixir barar sidoo kalena xabsiga loo taxabo oo sharcigana la horgeeyo mas'uuliyiinta shirkadaha ay arinta dhinaca kordhinta roodhida waxaana xildhibaanadii halkaas ka hadlay ay hadaladoodii u dhignaayeen sidana igoo matalay oo ku hadlaya afka gudida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo xalay toolay miidiyaha la soo dhigay arrintaas oo aanu arkay inay tahay arrin aad iyo aad u fool xun waxa shirayay oo xalay baraha bulshada la soo geliyay qolada la yiraahdo Soomaaliland Soomaaliland Bakery Association oo ah ururka roodhilayaasha ee Soomaaliland oo xalay isku dheersanayay inay ummada cunaha qabtaan oo ay nolosha ku adkeeyaan oo roodhidii yareed ee basiidka ahayd oo waad ogtiin dadkeenu maanta duruufaha nololeed ay ku nool yihiin waa duruufo aad u adag dad baa xilliga daydaya waxay cunaan dad baan saaka ku soo toosay iyagoo aan quraacanin waa nasiib darro waaweyn kuwii ummada dhaqaalaha badan ka sameeyey ee shirkadaha ahaa ee taajiriinta ahaa inay maanta isku dhaarsadeen oo saddex walbile isku dhaarsadeen oo ay kitaab gacanta ku saareen inay ku heshiiyaan inaan qiimaha 3000 la siiyo waa ogtiino Soomaaliland wadal dadkii suuqiisu yahay ama suuqa ganacsigiisu yahay suuq xora oo ay ganacsatadu ku tartamaan oo waxaa jirtay haddii imika shirkadaha roodhida qaar ka mid ah ay 3000 yiraahdaan in qaarkood ay 2000 siinayaan inuu tartan u jiro iyagii baa maanta u heshiiyay waxaan soo jeedin lahaa oo aan hadda halkan fariin uga dirayaa laamaha amniga in si degdeg ah wax looga qabto oo hadda la soo xilo nimanka iyaga ah waayo waa wax taabanaya noloshii bini'aadanka haddii dadka bini'aadanka waxay cunayeen laga maro xaggoodana nabadgelyina jiri mayso oo suuqaas la isku baaran doonaa haddii dadku gaajoodo inta badan waxaa dhacdaa in qof fariin yar oo aragtidiisa ku muujiyey oo uu Facebook kaga hadlay lagu xiro laakiin tani way ka sii daran tahay oo waa jariimad oo waxaan oran karaa yacni waa axmaqnimo ka weyni ma jirto in ummada loo tashto waxay ku andacoodeen sida halkan warqadda ku qoran inay kaceen shidaalkii waxaynu ognahay 7 November waxaa hadashay wasaaradda ganacsiga
oo qiimihii shidaalka taangoysay halka la tiray petrolka waxay ku taangoysay 7,717 shilin go'aanka ay soo saartay ee ay siisay muxuu ahaa barasaabada gobolada oo dhan iyo laamaha amniga oo dhan ay gaarsiisay ilaa imi kale lagama hoos qaadin halkii la tiray wali wuxuu marayaa 7,500 wiyi hadii dawladnimada amarkeeda la qaadan waayo oo dawladdu amarka ay soo saarto la fulin waayana waxa la wax soconaya ma jiraan in dadka masaakiinta aan lagu loo xoog weynaado un maaha marka waxaan soo jeedin lahaa in nimanka isdhaarsada imika waa in degdeg looga qabto haddii iyaga imika degdeg looga qaban waayana waxa ku xig doonta baritoolana kuwa roodhi moofada iibiyo ee moofada wax ku soo saarana inay isdhaarsan doonaan kuwa khudradleydu isdhaarsan doonaan kuwa caanaha iibiya isdhaarsan doonaan kuwa dhuxusha iibiya isdhaarsan doonaan oo cid walba ay ummadan u heshiin doonto waddankeenu waa ogtiinu dhaqaale ma leh dadkeenu maanta duruufo adag buu ku nool yahay waxaan dawladda u soo jeedin lahaa war haddaydan ummadda iyo dadka noloshooda aydan wax badan ka bedeli karaynin oo aydan waxba ku kordhin karaynin inta iminka la joogo ee iminka ummaddani haysato ayaan hoos looga daadajinin waxaan soo jeedin lahaa oo aan mar kale ku celin lahaa oo aan halkan fariin ugu diraya ummadda waa ogtiinu dawladdeenu awood badan ma laha oo amaawirteeda lama fulinayo anigu halkan waxaan halkan fariin ugu diraya shacabka Soomaaliland awal bal xooxda weyn cuni jirnay subaxii la xoox baynu ku quracnaa oo xaafad bal xoox baa lagu quracdaa fadlan awooddiina muujiya 7 isku xigta joojiya baashan la yidhaahdo rodhidan la yidhaahdo indhaha isku qabsan doonaan waxaan idin tusi doonaa iyaga oo inta maanta la siiyay in ka hooseysa siin doona laakiin haddii maalin walba maanta 3,000 aad aqbashaan berina 5,000 bay tegi berina 7,000 bay tegi oo Soomaaliland dhaqanka caanka ee ka jira waxa kow ka ah wax walba marka ay qaaligaroobaan dib looma soo celiyo amarka ay wasaaradda ganacsigu soo saartaana ma shaqeeyo anigu waxaan oran lahaa wasiirka ganacsigu ha iscasilo horena wuu sheegay wuxuu yidhi anigu waxba kama qaban karayo mudane wasiir haddii aadan waxba ka qaban karaynin u bannee dad kale oo karti leh oo aqoon leh oo waxaan wax ka qaban karaya ayaa jira fadlan mar labaad waxaan ku celinayaa oo aan fariin u dirayaa fariin bulshadeeda war canjeerada ha la cunaan oran lahaa anigu oo roodhidan 7 oo gudahood ha la joojiyo dunida waa laga yaabaa in sixir barar ka dhaco ama uu shidaalku qaaligaroobo laakiin innaga waxaad moodaa haddii wax la qaaligaraynayo waxa la qaaligaraynaya markiiba waxa la kordhiyaa 30% 40% 50% baa la kordhiyaa adduunku markuu wax qaaligaroobo percentage yar oo aad u yar oo kooban baa la kordhiyaa laakiin Soomaaliland waa meesha qura ee waxaan ku leeyahay waxa adduunka ugu liito shidaalka adduunka ugu liitaaba la inoo keena wax walba waxa ugu raqiisaysan baa la inoo keenaa haddana waxa laga yaabaa maanta Itoobiyadan inoo dhow oo aan bad lahayni in 60% ama 60% ay naga shidaal jabanta Jabuutidaas sidaas leeg way naga shidaal jabanta koonfurta Soomaaliya oo aynu darisnahay way naga shidaal jaban tahay maxaa innaga wax walba qaaligareeyey ta kale aanba toodaba u raacnaba oo ha la yidhaahdo waxba qaaligaroobo wixii baa kacayba wixii markii ay jabaan soo inay halkii ku soo noqdaan ma soo noqonayaan barti bay taagnaanaysaa sidaa awgeed waxa muhiim ah in dawladnimadu iyo nidaamku iyo wasaaradda ganacsigu ama wirtoodu ay shaqeyso oo ay wasaaradda ganacsigu ay ka adkaato ganacsatadan ummadda dhiiggeedii miiratay in ganacsatadii Soomaaliland maanta intay saxaafadda intay soo duubaan iyagoo kitaab qur-aan inuu hor yaallo isku dhaarsadaan arrintaasi waa arrin sharci darra waa arrin xaaraana waa arrin diinta ka soo horjeeda ka xildhibaan ahaan anigoo ah guddiga guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha gaar ahaanna arrintan ay si khaasa u khusayso waxaan faranaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka ganacsiga jamhuuriyadda Soomaaliland in arrintan wax laga qabto oo dadkii waxaa duubay ee miidiyaha soo dhigay waa ganacsata la garanayo waa nimanka wasiiradaha roodhida haysta waa in la soo qabto haddii kalesa arrintan waxay noqonaysaa arrin fawdo ah oo cidwo ganacsato kastoo jamhuuriyadda Soomaaliland ka midi inay cishaba qolo isdhaarsato inagoo maanta dekedii haysana oo wax walba haysana in haddana roodhidii maanta 3,000 laga dhigo oo weliba la ysku dhaarsado waa arrin xaaraana wax la yeeli karana maaha waxa weeye adduunyadu waxay ilaashataa sixir bararka maanta dalka Jabuuti aan jaarkanahay ama dowladda Itoobiya jaarkanahay roodhida haddii hal faran lagu daro ama hal riyaal mudaharaad weyn baa ka dhacaya dowladduna way iska ilaalisaa way kontrolaysaa maanta arrintan waxay noqonaysaa tusbax furtay bay noqonaysaa berita ganacsata wax kale soo dejisaa isdhaarsan sahan dambe tukala isdhaarsan marka waxaan leeyahay nimanka ganacsatada ee waxaa sameeyay miidiyaha soo geliyey waa in tallaabo sharciya laga qaado waa in la soo xiro waa in maxkamad la hor keeno waa in wasiirka ganacsiguna arrintaa aanu dhayalsan ee sida ugu dhaqsaha badan leh nimanka loo soo xiro haddii kale Soomaaliland waxay noqonaysaa ganacsi cid walba siday doonto ka yeesho waxa xuduna arrintani waa arrin u taala wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga waxyaalahan keenaya cisho dhaweyd wasiirka muxuu ahaa ganacsigu wuxuu ka hadlayay sixir bararka inay
keenayso kootiinadii wax lagu soo rarayay oo qaaliyoobay hadaba waxa loo baahan yahay in wasiirka ganacsigu si celiyeysan u sheego intuu CV-ga soo fadhiisto oo dadka qanciyada oo hadii cisho walba saar la isku dhaarso ay xaq tahay inay tiri run tahay waa in arrinta wasiirka ganacsigu sidoo ugu dhaqsaa badal looga jawaabo way inta heshiisyo ganacsi ee hoos loo galay ma garan karno waayo kanoo qoraynu ma taarkana waxa laga yaabaa in heshiisyo kale oo badal loo garanayay in hoos ahaan loo galo isla markaana qoladaasina ay wax ganacsiga lacagta ku qaaliyeen dadkan ilaahay bay leeyihiin ilaahay baan dadka u baryayaa in ilaahay dadka kan faraj khayr qaba u soo dejiyo waxaan codsanayaa in cashuurta laga jabiyo shidaalka in dawladdu cashuurta shidaalka ka jabiso in dawladdu qaadka shidaalka ku qaali garayso dabada dakhliga ka soo galaya dawladda shidaalka ay ku beddesho qaadka qaadka dakhli laga sameeyo si qaadku u qaaligaroobo isticmaalayaasha qaadkuna ay u yaraadaan dakhligana uu ka soo galo dowladda dhinaca qaadka si shidaalku u jabo oo islaabaha miyiga jooga iyo dadkeena maxasta ee miyiga jooga iyo tagaasida yaryar ee ku shaqaysata magaalooyinka xoogsata si shidaalku uga jabo si ay dakhli u samayn karaan dowladdu waa inay samayso waa inay jabiso cashuurta shidaalka waa inay ka dhaafto oo ay meesha ka saarto waxaan kaloo soo jeedinayaa dowladdu inay cashuur dheeraada ku soo rogto badeecadaha aynu inagu soo saaran karno sida qudaarta iyo waxyaabaha aynagu aynu la soo bixi karno ee gudaha aynu ka soo saari karno ee dabadda ka imanaysa ee dalalka jaarka ka imanaysa inay cashuur dheeraada saarto dakhli dheeraada ka samayso si loo dhiirigeliyo wax soo saarayaasha gudaha si loo dhiirigeliyo qodobkan waa soo jeedinayaa ugu ay ganacsato soo saarta roodhida ay ku samaynayaan inay ka heshiiyaan qiimaha oo runtii marka la eego internationally cartelka waxaa la yidhaahdaa cartel ama marka ay shirkado ku jiro suuqa xorta ahi ay u dhaqmaan ama u heshiiyaan mujtamacii ay wax ka iibinayeen oo si monopoliya ay ugu heshiiyaan qiimahaas shaygaas iyo iyo gadniinka agabka taas waxaan qabaa inay kheyru sharci ahayd ciddaa meeshaa fadhiisatay iyo waxay ka soo saareenna runtii qalad bay ahayd gef waxay ku tahay mujtamaca reer somaliland ee saboolkaa waxaa markaa u baahannahay waxa weeye qiimahay sheegiyeen qiimihii hol zeil brice ku ahaa waxaanan qabaa inuu ka sarreeyo ka dadka lagaga iibinaya oo markay meheradaha dhigaan iyo dadka danyartaa ciddu ku gaadhayaa inuu kasii sarreeyo marka waxaana aada uga codsanaynaa hay-adaha ay khusayso ee xukuumadda executive-ka ah ee wasaaradda ganacsiga ugu horeyso inay tallaabo ka qaadaan iyagana si gaara inaanu loola xisaabtamo haddii ay jiraan duruufo iyaga haystaa in laga saacido balse aan dadka inta loo heshiiyo meel la fadhiisto aan qiimo loo goyn tani waxay lid ku tahay suuqii xorta ahaa oo quality-gii iyo tayadii shaygani lagu tartami maayo maadaama qiimihii meel la dhigay waxay imanaysa markaa in shay tayadiisu jaban tahay in dadka laga iibiyo oo dadka uu gaadho iyagoo ku helaya qiimo isku mid ah waxaa ka baxaysa meesha wixii la odhan jiray innovationka iyo casriyeynta markaa runtii gaf bay ku ahayd annaga kudi ahaanna kolley shir baanu ka yeelanaynaa waxaanaanu jecel nahay in si degdega jawaab rasmi ah looga maqli doono golaha hadday tahay iyo xukuumadda hadday tahay inta ay marayaan arag dawladeyda inta
gudahan magaalada Hargeysa dhinaca raashinka ay dadku sida dheeliga u isticmaalaan way ka mid tahay sonkorta bariiska iyo sidoo kale daqiiqda ayaa qiimahoodu kor u kacay waxaana gadbada bariiska ay maraysaa $18 marka loo eego dhinaca bakhaarada waaweyn oo sonkortuna ay marayso $18 iyo badhanka kale daqiiqda ayaa waxay gaadhay $15 dhinaca dukaamada yaryar ee ku yaala xaafadaha dhexdooda isla markaana dadka danyarta ay si miismiis uga iibsadaan bariiska ay wuxuu marayaa $7 halka uu shubku marayo $14 badduna ay $30 kor u dhaaftay hadaba guud ahaan xaaladaasi miciishadeed ee kala duwan ayaa ah mid halis ah isla markaana Soomaaliland haatan si weyn loogu baaqayo xukuumadda balse wasaaradda ganacsiga Soomaaliland oo dhowr jeer arrimahaasi ka hadashay waxay sheegeen inaanay xagga sixir bararka waxba ka qaban karin waxa kale oo muddooyinka ugu dambeeyay ka mid ahaa sixir bararka shidaalka oo isaguna si weyn looga cabanayay dhahan wasiirka xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland oo maanta hadlay waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono shirkadihii furinka ee ku kacay arrinta dhaarta ee ay muuqaalka iskaga duubeen Muuse Ibraahin Salaf ayaa waxa uu yiri
arinta xalay umaanade runtii urur nagaan urur sheeganaya runtii urur anagu aan aqoonsanahay ama de aan ognahay oo meel jooga oo de hore aan u macaamil jiray oo jiray runtii ma ahayn laakiin xalay waxaan ka daawanayay video la soo duubay niman kitaab sidoo dhaaranayo leh waxaan qaliyeenayna ruudina waxa kamid tahay intooyinka asaasiga ah ee runtii mujtamaaca ee ilaalada gaarada ilaalinta gaarka runtii u hayno muraaqabeyntana ku hayno ila jecelnahayna mar walba inay maartay si fudud loo helo sa ka war qabtaan dalka waxa ka jira warshada daqiiqad oo runtii dawladdu ay siiso ashur dhaaf runtii ka fargareyn karana baahida dalkeena iyo maxaa ku raadaa inta aynu u baahanahay kulka guud ahaan anagu arintaas waxaan ognahay maaha maciishad qaaliyowday iyo de wasaaradda dawladdu cashuur ay kordhisayna runtii ma jirto laakiin waxa jira wax dee dunida caamka ahoo dee bandemikan dunida ka dhacay iyo waxaan dunida ka dhacay runtii waxay sababeen baa jira anu ganacsatada iyo rugta ganacsigana waan runtii ka wada soconaa arintaa runtii dee baaris baan anagu u wadnaa guddina runtii wasaaradda madaxda wasaaraddana xubnaha madaxda wasaaradda ka mida iyo rugta ganacsigana runtii waan ku baadhaynaa waanaan runtii de waanaan ognahay laakiin haddana baaris dheeraada runtii halka ay ka timiyey base u socoto saan xugogaal dheerada ugu bal waxaa jira usii ogaano arintaana guddigu gacanta ku haysaa runtii warbixintana way keeni doonaan nimankaa laakiin xalay hadlay runtii dee waxay sameeyeen arrin aada fool xun urur daana waan aqoonsanayo ma garanaysa markaa dee ognahayna ma aha waxa ay ku hadleen runtii waa wax sharci darro ah inay iyagu suuqeenu waa xor free market baan haysanaa laakiin suuqeenu ma aha dee in loo heshiiyo umada raallina kama nihin mana ogolaanayno waana waxa ay sameeyeen de waa kicindada weyne waxaanan aaminsannahay inay amniga iyo mujtamacaba runtii dhaawac weyn u geysteen runtii de laamaha amniga barisa guddi guddoomiyaha gobolka iyo insheeg maamulka gobolka iyo wasaaradda daakhiliga ayaanu amni ahaan ka wada shaqeynayna runtii si arrinta tallaabo ay uga qaadi lahaayeen sharcigana loo horkeeni lahaa cid kasta oo isku dayda inay urur u samaysato miciishada ummadda ama quuta daruuriga iyo waxaa umadda laga iibinayo ee procedureka iyo de maaragtay maxaan ku dhahdaa nidaamka u degsanna ka tallaabsata sharciga gacanta ku qaadatana runtii tallaabaanu ku qaadayna ummadda annaga ka mas-uula miciishadeeda iyo nolosheeda iyo runtii wax kasto ay tahay waa annaga ka mas-uula ogolaan mayno in waxaasoo kale mar dama dhacaan taana sharcigaa la horkeenayaa iyaga iyo cid kasta oo lamidaba waa maxamed cali xaashi talafiijiga badcas magaalada hargeysa abka dahab blas iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab blas oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e dahab dahabbay iyo adeegyada shirkadda somtel markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas